دين سلام مايا بدي هسوي دو هذا ساوي يدي الشهين وحن ادن لي هاي قبدي ويل البا ولا راح هسوي دو هذا ميل ال تشوكتان ادونكا هاد بان دين سلام مايا سلام كلك عطويو سلام سومالي نمو ايان هودا ايدين سومرين ايا هلي كستو ايدين تهاي ايو تام كستو ايدين تهاي با adi adayan hawada idin kasoo salaamaya in maanta sofriso codsi sofriso hadan ugu cusubtahay maanta oo maanta kugu horeeyso kali garaynayso waxaan ka codsanayaa inaad safraadkan u saartid oo aad in kambalaal kale furatid oo ilaahay yiraahdo in umarka waxa idin leeyahay soo dhawaada in waxa hayto notes ar kambalaalka hadduu ilaahay yiraahdo kambalaalka in waxaan lay subscribe sorry kambalaalka furo oo soo fariiso channelkan aad aad uga faa'iidi doonta waxyaabo aad u badan oo faa'iido ayaan soo dhigaa insha Allah in hayto muddeen u baahan tahay noocay doonta baa toqorkooda insha Allah ku soo dhawaada maanta halkan waxa ii hor yaala in Brisbane soo qarsaday talaabo aan cuni doona suugada ilaa ka dhiman waxa dunidaan wad baranaysaa quruxda in ku saabsan in kareemka maanta idin wado waxa weeye waxa iska leh in Chinese ka Korean ka hooyo waxa arkaysa waan soo galay channelka mar hore haddana aadan yani idin xasuusinaya yani different wax kala ku daray kana wax kala ku daraya aadi ma waxyaabo ay u isticmaalaan ayaan ku daraya in hooyo jirta lixdan ayaa waxad u maleeyaysa markay marayso ee ku soo fiirso wajigeeda 25 marka waa arin aad u cajiib ah annagana waa inaan samaysano haddu Ilaahay yiraahdo waa secret code haddu Ilaahay yiraahdo wax kasoo way ku sameystaan briska haddu Ilaahay yiraahdo maanta briska wax ka sameynaya waxyaabaan aan caadi ahayn waa ku daraya oo yaabi doontaan haddu Ilaahay yiraahdo in maxay hayto in waxa ku daraya in horta aan soo shiido waa soo shiidaya kadibna waxaan idin tusi doonaa waxa ku dari doono may halkan waxa ii yaala halkan waxa ii yaala rose water ii yaala in hayto glasskan ayaan ku shubanayaa in rose water wa soo shiidanayaa qayb bambrisk soo shiidanayaa biyo kuma dari doono duuga adkaada leh laba qaad ku tirsanayaa in haduu Ilaahay yiraahdo waxaan ku shubanayaa dhowr qaado waxay sameeyaan bariiska nooc kasta ma ku sameystaan waxa ku sameystaan kan cad maaragtay ee Soomaalida ama cunnaba kaasoo maaha kan cad ee maaragtay yar yarka ah ee amba waxay ka sameystaan in bismatigana ku sameysan karaan adiga haddii bariiska cad yahay way ku sameystaan especially kan marka gaagaafka cad cad kaasay ku sameystaan haddii Ilaahay yiraahdo ayay ku sameystaan in hayto basu shiidaya haddii Ilaahay yiraahdo soo nagu filan taa umaleynaya fridge-ka ka shameysa saddex bisho laba bisho waa isticmaali kartaa haddaad fridge-ka inay samaysan maalinta sidoo Ilaahay yiraahdo halkaas naga dhig haddii Ilaahay yiraahdo waa soo shiida waa isku soo noqonayna haddii Ilaahay yiraahdo waa kana waa soo shiida haddii Ilaahay u jeeda waa soo shiida halkaan ku shubanayaa haddii Ilaahay yiraahdo aad kariiman caadi ahayn waaye bismillaah wa yaabi doonta waxa ku dhala oo ay kaanisa dhalo gabar yar oo dhalataa noqonaysa gabar yar oo dhalataa aan noqonaysa waa ant wuxuu qaadayaa waxa nafraha wuxuu qaadayaa in gabowga wuxuu qaadayaa in maragtay liisho ka dhigaya liisho ma qajirtay liisho noqonaysa adigaan waxa noqonaysa wax like xitaa daamanka ku soo kicinaya qofka haddu daamankiisa caatay yahay daamanka inay iyaga dhan circle yihiin wajigood soo maarkeen alaabtan ilaa maanta yiraayeen isticmaalayeen in kale arag wasuushiide haddu Ilaahay yiraahdo waxa ku darsanayaa halkan ii yaala waxaan ku leeyahay gabar ay waxaad u ekaanaysaa 15 jir baad noqonaysaa anhaadiyeen aniga waa yaabay baan kugu yiri waxaa ku darsanayaa vitamin E baan ku darsanayaa haddu Ilaahay yiraahdo waa aragtaan oo organic ah adiga ilaa 12 dhibcood meerahaas iskaga darsanaysaa markaan adiga waxa way qaadato
adigu waa in la lix qaad shan qaada camal oo bariis ah aragtaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa halkan waxaan ku haystaa olivera gel. Sometimes waxay sameeyaan in bariiskii olivera gelka isku marsadaan mid aan karinayo oo kalena wuu ku jiraa. Hadduu ilaahay yiraahdo biyaha bariiskan karinayaa cajiib aho aad noqonaysid dhalo, asagana wuu ku jiraa hadduu ilaahay yiraahdo channelka. Waxaan ku darsanayaa hadday bahashan qaybiso iga raalli ahaada way sii dhammaanaysaa. Qaylo yara sii samaynaysaa, waa inaan dhammeeyo, ma tuuraayo inaan dhammaynin. Waxaad ku darsanaysaa adi in yar qaadada, qaadada weynaad ku darsanaysaa. Caadi maaha labadan sadda isdhex galaan iyo fitamiinka. Waxaan kaloon ku darsanaynaa hadduu ilaahay yiraahdo caadi maaha alaabtaan gabdho kasoo gaara, waxaan idin leeyahay maxay heto waa arki doontaa saddex beri marso haarihii maxay heto madmadowgii nabrihii wejigana isku ekaanayaan maalin kasta marso adaa arki doontid maalin kasta in yaray naga adagta. Waxaad ku darsanaysaa in yar kaa adkaato roos waterka ma aragtay aad ku darsanaysaa biyihiis waa roos water. Wax kale ha ku darin haddii ka adkaato markaad siidaysid, haddaad haddii kale aad ku dartid roos watarkaatu ilaahay yiraahdo waw waw krimka soo sheeb garoobaya. Waxaan kaloo halkan ku haystaa huruudeyni waxaan ku wari waxaad u ekaanaysaa lagamaba sheekeyn karaba waxaad noqonaysaa waw war gabadha xagee kasoo baxday yaa lagu leeyahay waaya waa isku qastay moogta intaan isku qastay waa marsaday cajiib cajiib aadaan ugu helnay ani iyo gabdho kale runtii aad u fiican yahay kariimkan. Da'daada wuu yaraynayaa, wuu ku qurxinayaa, wuu ku cadaynayaa, wuu ku naaxinayaa. Caadi ma aha dhagaad isku siinaysaa lugaha, gacmaha, wejiga, qoorta, meel walba. Wuxuu ku leeyahay wiig adaa arkaysa saad u ekaatid dhalo dhalaad noqonaysaa oliveerka iyo rosuterka iyo vitamiinka iyo intaas. Waxaa ku leeyahay waad aragtaa soo maaragtay in yaru naga sii adagyahay weliba mar alla markood in yar kaa adkaado waxaad ku darsanaysaa rosuterka. Ma raba inaan biyo loogu daro waayo wejigaa la marinayaa. Rosuterka wuxuu ka dhigaa dadka caadi maaha, wuu ku maydhayaa, wuu ku dhaqayaa. Waa aragtaan hadda alaabtii say noqotay kiriim aan caadi ahaynay noqotay gabdho. Waa aragtaan kaa samaysta bariiska kari laakiin ha cadaado maxay heto kadibna shiid. Haddaadan haysan shiid xitaa saas dheh maxaa la dhahaa soomaalidu waxay dhahaan bajal may dhahaan amba cajiin gacantay qaadada farageeda waxaad haysatid ku cajiin hadduu ilaahay yidhaahdo. Waa aragtaa kariimka soo noqday caadi maaha baan ku leeyahay. Waxaad baxaysaa wejiga dhaq, horta tiibada wejiga u dhaqnana idin sheego. Waxaad samaynaysaa taawal yaryar aa jira oo face-ka loogu talagalay, kaasaa soo qaadanaysaa wejiga saabuun ha ku dhaqin. Waxaad qaadataa face wash ku dhaq hadduu herbal ah, kaasoo gata gabdho. Waxaad samaynaysaa taawalka biyadiiran kushub ku masaxa wejiga. Waxaa furaynaa wejigii baan furaynaa, dabooladii baan furaynaa hadduu ilaahayna markaad furto intaana dhag isku sii. Waxaan ku leeyahay wiig markaad samaysid ugu soo noqosaad noqotid hadduu ilaahay yiraa caadi maaha baan kugu yiri caadi maaha alaabtaan ka war doona gabro maalin kasta waxaan idiin soo xulaa waxaan caadi ahayn ka war doona. Waa aragtaan siduu noqday kariimkii waa aragtaa maasha allah tabaarak dhagaad isku siinaysaa meel alla meeshaad rabtid inaad qurux ay dhalo noqto dhalo saas u maray gacan qoor nug meesh alla meeshii ku madow ama wax saaran yihiin mari hadduu ilaahay yiraahdo. Saasaan maanta idinka tagayaa hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay kulanti xiise badan ayaan waxaan leeyahay daawashadiina aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya daawanaysiin. Waxaan ku leeyahay no subscribe like please like saara sheerka ku dhufta hadduu ilaahay yiraahdo. Ilaahay ha idin daaye insha allah. Waa idin soo duceynayaa ana isoo duceeya maalin kastana waxaan idin keeni doonaa waxaad ku baraadhaan. Saasaan idin leeyahay, asalaamu calaykum.